Golaha wadatashiga qaranka oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomka gobolka Banaadir, isla markaana uu hormuud u yahay ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan ka yeeshay dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan labadii xildhibaan ee ugu horreysay lagu doortay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka qayb galay madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in gabagabadii kulankan madaxda dowlad goboleedyada la faray in ay bilaabaan doorashada golaha shacabka lana soo gabagabeeyo muddo kooban si looga fogaado dibdhac mar kale ku yimaada doorashada Soomaaliya. Dhinaca kalena guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in 16-ka bishan aan ku guda jirno ee Noofambar ay si guud u bilaabanayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka lana soo gabagabeynayo dabayaaqada bisha soo socota ee Diseembar sanadkan 2021. Maxamed Cabdullaahi Baxnaani, CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo waa Telesom.